wasiirka wasaaradda haweenka iyo weliba arrimaha qoyska Puntland ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Xaflada soo dhaweyntaasi waxaa ka qayb galay ururada bulshada qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan Puntland. Sacadiyo Daahir Nuur ayaa Garoowe ka soo warramaysa. Wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Marwo Maryan Ahmed Cali, ayaa kulan soo dhaweyna waxaa loogu sameeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Kulankan oo wasiiradu u sameeyeen qaar ka mid ah haweenka deegaanada Puntland, waxaana kulanka soo dhaweynta lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC, iyadoo kulanka ay ka soo qayb galeen xubno ay ka mid yihiin Caasho Geela Diiriye oo hore wasiir uga soo noqotay wasaaradda haweenka Puntland, gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, iyo qaybo kale oo ka mid ah ururada haweenka ee ka jira deegaanada Puntland. Ugu horreyntii waxaa wasiirka soo dhaweeyay isla mar ahaantaasna dardaaran u jeedisay Caasho Geela Diiriye, iyadoo wasiirka kula dardaarantay in ay dhammaanba soo dhaweysato haweenka Soomaaliyeed. Dhanka kale, afhayeenka dhaqdhaqaaqa talawadaaga Arda Siciid ayaa soo dhaweysay wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka, waxayna u sheegtay in ay haweenka ugu shaqeyso miisaanka cadaaladda. Wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka Puntland ayaa haweenkii kulankan u sameeyay dhankeeda uga mahadcelisay, iyadoo oo sheegtay inay haatan ay jiraan caqabado weli haysta wasaaradda haweenka, sidoo oo kalena waxay sheegtay in horumaro la taaban karo ay wasaaraddu gaartay. Waayo juhdi badan bay soo geliyeen wasaaradda horumarinteeda, la'aantoodna ma aysan suurtagal noqon lahayn inaan maanta hortiidna soo fadhiisano, sababtoo iyagaa noo soo dhisay jaranjarooyinkii maanta aan halkan ku fadhino. Saddexdaas wasiir oo nabad inkastoo wasaaraddu ay horumaro badan gaartay, ay ka mid tahay guri ay leedahay oo u gaar ah inay dhisatay, shaqaale tababaran niyadna u haya shaqooyinka wasaaradda inay haysato, iyo 9 xafiisyo oo goboleed iyo shaqaalahooda, haddana waxaa weli jira caqabado badan oo haysta wasaaradda una baahan taageeradiina. Kulanka ayaa ahaa mid isbarasho oo haweenku ay ku kala war qaadanayeen, isla mar ahaantaasna ay isku baranayeen wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka Puntland iyo haweenka Haldoorka. Sacadiyo Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garoowe.